بسم الله الرحمن الرحيم. مقعي هو علي مهدي الشيخ احمد. وحنا هاي معمولها كوليج الحرمين قيبت عرقابو. وحنا وقف هذه السنه يا ما انت ميديا ذا لبدا كون يو لباتنكا وحيابي يعني بدلي اما كوليج كانوا بدلي وحيابي يعني كوسو كورديني هذا كو ريو قيبتا عافيماتكا تصالحان وحيابي يعني بحين وحكمي ذا وحيابهم بحين شرني وحيابهم سوكر لني وحن سوكر لني لبكل يضع عصب ويكمل تهاي نوتريشن كا أو دبلوما يمر ويف كا أما أمور السدا أو دبلوما وأنا بلوني هذا سنة كان لبدا كوني لبي لبعتن كا أول هري وحاول يجين شري قيبت عافمات كا أما أوفو فرنايد قيبت نيرسن كا دبلوما هي قيبت شري باركا مركا ألكا إسبيدل يانو كسامينين iyadoo ay ardayda ay ku soo qaataan braadka dhaqtarka weyn ee magaalada Argaabo sidoo kale waxaan wax ka bedelnay ama wax ku soo kordhinay qaybta computer science ka markii hore waxaan dhigi jirnay qaybta application ka iyo qaybta hardware ka sanadkan cusub waxaan ku soo kordhinay macallimiin cusub iyo course cusub ee kamid ah networking key html key vb key multimedia key photoshop key quickbook key course cusub ku soo kordhinay waxaan soo kordhay wax ka bedelay qaybta language ka oo bariga hore to aan bixin jiray diploma oo ardaygu qaadan jiray diploma qaadan jiray sanada oo lu qaadan jiray level imika waxaan ka dhignay semesters ma ka dhignay sanadkii waxa weeyaan 12 bilood 4 bilood waxaan ka dhignay semesters ma ka dhignay iyadoo marka imtixaanka looga qaaday arday si advance oo loogu talagalay semester sidoo kale waxaanu soo kordhinay short course-yo ama gaagaaban oo ay ka mid yihiin public speaking key, time management key, wash program key maxaa loo yaqaanaa ayaan soo kordhinay oo bixi doona bisha tan February bilaaban doona 15-keeda waxaanu sidoo kale to awal hore u jiray qayb barashada dadka waaweyn ay ka mid tahay dadkan hore wax u soo baran sida Soomaaliga iyo xisaabta marka kulli isbeddelka markaan sameeynay waa mid aan uga faa'iideyno gobolka uga faa'iideyno oo ah isbeddel aad ballaaran marka sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa bahda saxaafadda oo ka mid yahay Cabdiraxmaan Ilsar oo tabiyaha gobolka Sanaag oo markasta u heelan inuu bulshada u soo bandhigo isbeddelka dhacaya.